صاحبي يا سود، وهذا ملك سود شبتان وإن سلامني. حالك أصول قلنا هنا وحي سؤاله أو أتقطان عن سوي ديسان سيدا أضبط السعوتان دوان وحا فورمي دونو ديفي لوتري أم وحا لو يقانو دايفرستي فيزا لوتري مركا بشتونات أيا نقصو فولة إن شاء الله تعالى وانا سي ودي دونا وحي أبديدا instruction nadan amarki la soo gudbiyo iyo maalinta uu furmaayo waan idin la soo wadaagi doonaa insha Allah laakiin midda xaqiiqda ayaa ah in bisha tobnaad ee soo socota usbuucii ugu horeeyay uu Ilaahay raadu u furmi doono marka soo dhawaada dhamaantiin internet daawanayso dhamaantiin sino shargareya wixii su'aal aad qabto ama kugu wareeganaayo si toos halkan inoogu soo qor waanan kaga jawaabi doonaa haduu Ilaahay raado marka khair soo dhawaada sida caadiga lottery intiina badan kulli ciddii taqaano waa iska barnaamij nasiiba waqtiga nasiiba sanadkiiba hal mar la xareeyo october markii la gaaro hadduu ilaahay iraahdo yacni furma marka october baa la xareeyaa muddana uu soo socday dad badan baa ka faa'iidaystay soomaali badan ay ku jirto qofka nasiibkiisa uu saacidana kulley uu ka faa'iidaysan doonaa hadduu ilaahay iraahdo sanadkan uu furmaya mar kale waa fursad kale oo nasiibkaaga aad ku tijaabin karto marka kaliya had waxaan ugu talagalnay wixii su'aal uu qabtaan inaad yaani soo weydiin kartaan halkan aad yaani aan inkaga jawaabna si toos sorry mar khadka istaaga waxaa loo buuxiyaa online and website ka yani website baa jira laga buuxiyo kana ku soo qori doono website kaas laga buuxiya website kaas laga buuxiya marka waxa sameeyneysa waan online free way yani cidnaysan maratay website waxaa jira dadka lacag weydiiya laakiin midkan waa iska free maya walaal ahlaam kanada maleh wax loo tari maleh processkeeda ayadu waa face to face ama qofkin u qaxooti ahaada ama programo kale uu sii maro ee barnaamijka ma ahan wax baqtiya nasiiba oo lotery oo kale kanada kama shaqeeya okay mahad walaal insha allah ay muuqaal waan ka dhigi doonaa yacni si dad badan aan usoo qabano balse hadda wixii su-aal aan ugu talagalna keliya inaan ka jawaabno waana soo gudbin kartaan waxaa la sheegay yiri inay jiraan lucky days ama maalmo qofku buuxsado oo la aqbalo maxaa ka jira halka saciid saaxib waa mahadsan tahay niyow arrintaas horta wax ka jira male oo qofku waxaan waa iska nasiib ma jirto maalin heblaayo 30 beri ama 35 beri inta badan furnaadaa october weega ugu horeeya ilaa november isbuuca ugu horeeya saacadda ugu horeysay saacadda ugu dambeysa ama daqiiqada ugu horeysa furmay daqiiqada ugu dambeysa waa isku laki waa isku nasiib yani waxaan waa randomly computer generation way ma aha wax qof intuu gacanta ula tagu soo xulaa marka taariikh iyo date iyo saacada ma leh marka taa waa taas wixii ilaahay kaasi un baa ka qaadanaysaan calafkaaga marka ma ahana ma jirto wax oo saacad gooni ah aw hadda loo tirmal xarin karaa hadda may walaal adiga usbuuc macnaha 2 usbuuc kadib ama 3 usbuuc kadib buu furmaya haduu ilaahay idmo yani bishaan soo socotay tobnaad wiiga koowaad yaan ka warsugaynaa haduu ilaahay raado salahuddiin saaxib qoraal yani life audio yani cod waxa weeye yani life marka maybe inaadna maqlaysaan hadda maqal si fiican aadna maqashaan marka asxaabay yani qof walba hadda sawir ha sii diyaarsado baasaboor iyo sawir ayaa hadda markii la xareynayo ugu muhiimsan qofka markii hore hadda sanadkan wax xareysanaya waxa laga rabaa baasaboort kadibna yani sawir oo shuruudaha soo buuxiyo lotariga waa inuu haystaa labadaas marka isla hesho waad buuxin kartaa wixii ka dambeeya markaad selectin noqotona qofku waa high school inuu haysto weeye ugu yaraan dugsi sare ama 2 sano shaqaa okay meeshaan su-aalaha akhrin doonaa waqtiga ugu badan su-aalahaan gelinaynaa soo qortaan wuxuu yiri
abdi wuxuu yiri abdicarabi wuxuu yiri waxaan rabaa inaan iminka bilaabo xarintiisa, marka halkee wax ka bilaa walaal muusan furmin insha allah. First week oo october markuu usbuuc ugu hore october markuu furmo bejka ayaan kusoo update garin doonaa, ka horna muuqaalo iyo waxbaan ka samayn doonaa maalin markuu furmo insha allah. Anaga asxaabta la wadaagi doono sidii maaragtay ugu saxsan oo la xareeyo iyo wixii maaragtay la xiriira. Muhaali maxamuud gentleman wuxuu yiri saaxiib winner ayaan ahay sanadkan, marka 50,000 ayaan ahay, marka 100,000 imisa jaanis haysa travel banka, waana saaran yahay sida u marina. Waa mahadsan tahay mahad saaxiib, arintaas arin jirta weeye. Horta yani ku hambalaynaya maadaama sanadkan dadka la doortay aad kamid tahay, horta nin caqabado badan iska jiro, keligeyna maaha wadamo badan uu saaran yahay banka. Inkastoo electionka doorashada soo socota laga rajo qabo, haddana ayaga 50,000 ay sanadkan ugu talagaleen fiisayaasha. Marka mar walba 50,000 aad ku dhex jirto rajadu aad bay u wanaagsan tahay, oo waxaa laga yaabaa 10,000 ilaa 16,000 in lasoo jiro, maadaama 50,000 fiisa ay tahay. Rajagti badanaa jiri doona sanadkan oo dad badanaa fiisayaasha loo diidi doonaa, sababtoo ah marka xiraada laga soo taga xataa waxaa jira shuruudo baasaboorka la xiriiray dad badan oo khilaafay, iska doortay optionka ahaa aan lagu talagalin exceptionka ahaa dadkii laga reebay. Dad badan marka waxaa jira ayagoo optionka baasaboorka dadka gaarka ah loogu talagalay oo xaaladaha gaarka loogu talagalay doortay, haddana selectee noqday. Marka dadkaasoo dhan iyo waxyaabo badan waxaa jiri doono diidma ah, dadkaasoo dhan fiisayaashooda koraa loo rari doonaa. Marka sanadka inay aada u shaqeeyaan waa rajeynaya, fiisayaashii 2020 baaqda laftirkooda dadka dambe looga faa'iideeyo, oo maaragtay aad halkaasna jaanisyo kale ay ka jiraan. Marka waxaan rajeynayaa in xayiraada la qaado November haddii electionka wax iska bedelaan, balaas insha allahu tacaala in yani 50,000 dadka ku jira laftirkooda rajadooda ay wanaagsanaan doonto haduu la xiraan. Marka rajadu way wanaagsan tahay mar walba haddii aad 50,000 ka mid tahay, yani 50,000 aad ku dhex jirto. Dadka lacag maa ugu cadhisan haddii ay tahay dadka miya salaxuddin walaal maya, anaga yani dad cid barnaamijka waxa loo tiray cid kaaga mas-uul noqon karto oo ku dhihi karto sida lagu aqbalay, anaga kaaga mas-uula kaa wakiil noqonayna ma jirto. Keliya qof ku caawinayo, service kuu sameynayo, ama sarka kuu hagaajinayo, ama foomka kuu buuxinayo wuu ku caawin karaa. Intaa wixii ka dambeeya asaga waxba kuma qaban karo, adiga iyo nasiibkaaga waxaa kale heshaana leedihiin. Marka ciddii anaga noo baahan waan caawineynaa, waan u xareyneynaa, yani waan maaragtay baasaboorka yani sawirka iyo sawirka inaan u saxno iyo inaan foomka u buuxino, intaas waan kaa caawin karnaa. Wixii ka dambeeya laakiin laki nasiibkaaga iyo wixii aad ka hesho waaye, laakiin cid ku dhihi karta male. Ani haddaan ku xareeyo waa guuleysanaysa, cid ku dhihi ka damaan qaadan karta male. Idinka xidhiidh ah wuxuu yiri caawo, waxay tiri adinka wax xidhiidh ahi ma idinka dhex USA walaal. Anagu yani waxaan keliya barnaamijkan baan ka hadalnaa, wax kale oo aan ka hadalna male. Safaaradaana la xiriirin, cid kalena la xiriirin, barnaamijkan waa barnaamij onlinekaas lagu buuxiyo. Marka anaga dadka keliya waxaan ka cawnaa siday ugu xareysan lahayn, sida ugu saxsan. Ma ahane yani anaga dowladdan ugu dhownahay dadka kale micneeda ma aha. Nabiila hooyadeed waxay tiri asalaamu calaykum, soomaalida ma la soo dalban karaa, shuruudaha maxaa la igaga baahan? Walaal, shuruudaha lagaga baahan waxaa weye yani horta baasaboor inaa haysato, ama soomaali ahaado ama wadan kale ahaado. Shuruudahaas inaa yani buuxin karto baasaboor aada haysata, baasaboorkaas marka gacanta ku dhigtidna waxaa jiro sawir loo tiray inaad soo diyaarsato. Sawir yani caadi normal, sawirka backgroundkiisu caadi yahay, 600 lagu dhuftay, 640 gees ay siman yihiin, wax hoose waxbana aan lahayn, qofkana front camera oo toos soo fiirinayo. Labadaas yani baasaboorkaas ugu weyn hadda wax shuruud oo la sheegi karo marka la xareynayo. Laakiin qofku waa inuu high school haystaa si uu yani haddii xataa uu guuleysto visa u helo, ama 2 sano khibrad shaqo waa inuu leeyahay. Hadaa umahadsan tahay listenin uyiri. Okay, Ali Muhammad Ali wuxuu yiri jawaabta meeqa bil ayaan ku heli karaa ugu yaraan ama ugu badna? Yani hadda October markaa xareyso jawaabta waxay soo baxay May sanadka dambe insha allah. Marka waa almost 6 bil yay maqnaanaysaa, marka 6 bil kadib jawaabta imaanaysa. Haddii wuxuu yiri Saalax, haddii qofku guuleysto waxbarasho bilaash ma helaya oo dowladdu bixinaysa? Maya walaal, haddii aad ku guuleysato lotari oo safaarad markaa tagto visa ay ku siiso, yani dowladdu wax dambe kuu kabaysa male. Adigaa tikitka iska bixinaya, adigaa safraya, qof xagga jooga kusoo dhaweyna, asxaabtaada ayaga sharciga gacanta kaa saarayaan, kariya green card ku siinayaan oo 10 sano ku dhacayo. 5 sano markaa joogto waddankan waxaa xareysan kartaa dhalashada waddanka ama sharciga weynaa ee Mareykanka.
marka intaas qofka markaad joogto waxaa xaq u leedahay inaad wax barato, inaad shaqaysato. Sharci un baa lagu siiyey ee wixii ka dambeeya adaa shaqaysanaysid waxbarashadana adaa iska dhiibis, laakiin dadka ay caawiyaan ayaga oo dadka qaxootiga bas. App sawirka lagu saxo size ma sheegi kartaa? Waxaa jira website la dhaho website waxaa jira travel.state.gov oo ayaga ay leeyihiin lottery laftarkiisa markuu furmo asaga kusiinayo tool lagu jara sawirka, kaasna waan soo dhigi doonaa haduu ilaahay idmo. Okay, mahad xir, waa mahadsan tahay. Su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, support documents la ii soo weydiiyo haddii aan KCC u dirin ee marka interviewga la gaaro safaaradda ma la tegi karaa waqtiga interviewga? Aad u mahadsan tahay mahad Ali. Horta support document 2019 DV 2019 oo dadka 18 ka helay baa lagu bilaabay. Sababta loogu bilaabay wax kale ma aha, support document markaad dirto ay arkaan ay hubiyaan kadib ay ballan kuu sameynayaan. Safaarad maxaa tagtaa? Horta waa inaad horta support document KCC u dirtaa. KCC markay warqadahaas aragto oo ay aragto inaad interview u qalanto bay interview ku soo dhejinayaan. Sababta sidaa u yeelayna waxaa weeye, waxaa dhacday dad badan oo inta ballamo la isaga qabtay, markay tageen wax dokumentiya aan la tegin ama dokumentiya iska yacni aan kuwii aan loo baahnaa ahayn la tegin. Marka si waqtiga loo beeqaamiyo safaaradahana aan waqti looga lumin, kolkor KCC ayaa qofka soo hubinaysa markay aragto inuu qofkan interview u qalmo iyo waxay usoo diraan warqadii ballanta. Marka adoon support document dirin, KCC kuma sameynayso wax ballan ah. Aad u mahadsan tahay. Jamaal Cabdi wuxuu yiri walaal waan ku salaamay, waan ka qaaday saaxiib, dhowr jeer baan wax ku su'aalay imaadan sorry walaal, aad baan uga xumahay in su'aalahaagan arki waayo. Marka wuxuu yiri, waxaad iga jawaabtay passport Soomaali ma buuxin karaa foomka, ilaa goormeen dib u dhigi karaa buuxinta foomka? Jamaal, waa mahadsan tahay walaal. Haddii aad yani weli buuxin foomka, horta foomka waqti gooni oo exact waqtigaas uusan dhaafin la leeyahay ma leh, laakiin foomkaagu waa inuu helaa ugu yaraan 3 bil uu process ku maro. Marka waxaa u baahan tahay foomka, maadaama aad tiri hadda ma diri karaa foomka ilaa hadda sanadka, haddaad ahay dadka hadda la doortay, ilaa may sanadka dambe inuusan kula dhaafin. May inta ka horeysa jaanis haysataa, sababtoo may waxaan kuu leeyahay foomka may markaad buuxiso, may June iyo July inuu process maro u baahan, si August aad interview hesho. Waa haddii xataa kiiskaaga lasoo dhaafay wax mushkila male, kiiskaaga waa la dhaafi karaa. Adoo 7,000 ama 10,000 kiiskaaga, 40,000 ayadoo la maraya buuxin kartaa. Marka si guud waqti dheer haysataa, Maarsa buuxin kartaa, Abriil buuxin kartaa, January buuxin kartaa, bisha labaad buuxin kartaa, marka wax mushkila male. Bisha labaad hadaad buuxiso, bisha Abriil oo kale inay ballan kuusan, haddii kiiskaaga la dhaafay xataa uu kusoo dhejinayaan, March hadaad buuxiso, May oo kale ballan waa heli kartaa. Marka still waqti haysataa. Haddii passport Soomaali ah haysato oo leedahay hadda waxaan ka baqayaa xoogaa travel bankan taagan, electionka waa ka wardhowri kartaa. Marka wax isbedelaan, haddii odaga Biden uu kusoo baxo, waxaa samayn kartaa inaad yani dib u dhigto, oo xataa January oo u dhacayso inaugurationka, yani waxaa loo yaqaano calamsaarka uu xafiiska fadhiisanayo, xilligaas waa buuxin kartaa DS-260. Marka waa maasan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan wuxuu yiri, waxaan rabaa inaad ii xareysaan. Okay, Cabdiraxmaan, maasantahay walaal. Qaybta fariimahanana waa nagala soo xiriiri kartaa. Koldhon waxaan shaacinaynaa insha allah contactiga ama whatsappyada nagala soo xiriiri lahaydeen si aan idiin caawin. Salaxuddin walaal, sawirka isaga shuruudihiisa nooshe walaal, sawirka isaga laftarkiisa video baa jira aan ka samayn, oon rabnay inaan soo shaacino. Marka 600 lagu dhuftay 600 weeye, tuul waxaa jira lagu saxa isaga laftarkiisa. Meelaha sawirada lagu qaado dad yaqaano waa laga helaa laftirkeeda. Sawir laftirkiisa haddaad soo gasho inagana soo dirto, waan kaa saxayna, waan ku yani hagaajin karnaa. Marka tuulkii iyo waxyaabihi la isticmaali lahaana waan baaray, yani waan soo dhigaynaa. YouTube-ka laftirkeeda xoogo badanaa ku jiro, waad ka heli kartaa. Walaal dhalada xitra fiisa Canada oo iiba meel ugu shaq. Walaal, anagu yani kama shaqayn karno wax Canada la xiriira, halkan ogama hadalno, xog badanna kama hayno arrimahaas. Xataa Mareykanka fiisayaasha kale kama hadalno, lottery un baan ka hadalna. Cabdicaziz war samaxuu yihi, saaxiib soo dhig appkaas video kayd. Okay, walaal haye, waa mahadsan tahay Cabdicaziz, waan soo dhigi doonaa haduu ilaahay idmo muuqaaladaas iyo wax badan insha allah oo la xiriira sawirada qaabka loo habeeyo iyo qaabka maaragtay loo saxo. Cali Maxamed Cali wuxuu yiri, dadka shortlistiga soo galay inaa kamid ahay sidee ku ogaan karaa markaan helo safaaradda wax interview ah ma jiraa, haddii uu jirana waxaa la weydiinaa? Walaal aad u mahadsan tahay Cali. Horta kolkor haddaa xareyso dadkaasaad calafka yani nasiibka la qabtaa, 10 million camal aa xareysanaysa hal mar, dad adiga 100,000 ku dhaway hal mar soo qabanayaan selecti ah, 55,000 fiisaan la rabaa in la siiyo, 55,000 oo hore iyo dadkii maaragtay xaq u yeeshun baa oo ku dhadhaw, wixii rajagta helaana kore loo rari doonaa adiga 60,000 oo hore. Marka
waxaa sameyneysaa marka hore hadda October ah xariis waa iska ilaabaysaa, yacni natiijada May baad sugeysaa. Shortlist iyo wax lasoo galgalaayo ma leh. May markii la gaaro waxaa jira markaa xariiso code lagu siin doono, confirmation number loo yaqaano, waad seefgaraysanaysaa, waa haysanaysaa. May markii la gaaro kaasaad ku fiirsanaysaa natiijada, laba midkooday noqonaya markay waa lagu doortay oo congratulation, yacni inaa lagu dhaho hebel hebel, magacaaga oo saddexan, adreskaagii, waxaaga, xogtaadii, iyo you have been randomly selected, waa lagu doortay dadka guuleystaa ka mid tahay. Ama ahee in lagu dhaho you has not been selected, yacni laguma dooran sanadkan. Marka jumladahaas labada mid unba arka, haddii lagu guuleysto, haddii aa lagu doorto, laftirkeeda process kale usii gudbi doonta. Form dambe oo la buuxinaya jiro, formkaas oo visa application la yirahdo ama DS-260, kaas markaa buuxisa waxaad u gudbi doontaa stage kale oo ah inaad dirto oo process ay marsiiyaan, kadibna lagu soo weydiiyo dokumentiga aad haysato qayb ka mid ah, email lagu soo weydiiyo, isla emailka aad ku dirto. Markaa kadib ay ballan kuu sameeyaan safaaradda sidaa ku aado. Safaaradda si aad u aadana baasaboor iyo waxaa u baahanaysaa dokumentiyo ay ka mid tahay ugu yaraan high school ama 2 sano khibrad shaqo ah, baasaboorkaagii, CID, warqad dambi baaris, waxyaaba noocaas oo aasaasiyaad ayagana aad ogaan doonto. Marka xogtu waa isdabayaal, wax updatean waa heli doontaa, laakiin marka hore waa inaad xariisaa, horta nasiibkaaga aad tijaabisaa. Saciid Cabdixuur, baasaboor Soomaali lotari ma lagu geli karaa? Sestran ban miyu aanu saameyn lotari fiisa ma horta baasaboor Soomaaliga dadka loo ogoliyo kamid waa lagu xareeyaa, waa lagu xareyn jiray dadkii sanadka hore xareeyna. Sanadkan number badanaa helay oo 217 qof, tirada ay soo shaaciyeen dadka wadamada wadan walba tirada heshay sheegayaan ogta. Sanadkan marka bisha lasoo dhaafay May ama June, inkastoo sanadkan dib u dhacay hal bil oo June lasoo daayay, 217 qof oo Soomaali ah heshay. Marka travel bank marka uu ka madax banaan yahay oo waxa weeye kan xarinta hore kuma yani saameyn ma leh, way xarin karaan, way xiqi qaadan karaan, laakiin marka select la dhaho oo lagu doorto guuleysato, waxay ku xiran tahay xaaladda marka ayada taagan. For example, hadda xareysay May bay jawaabta soo baxaysaa. 2021 October dadka ugu horrey loo yeeri doonaa ilaa 2022 dhan ay hawsha soconaya moogtaa. Intaas marka waad dareemi kartaa wax badan isbedeli karo. Waxa yani aad u sugto travel ban oga walwasho male, November taan doorashada dhacaysa Trump meesha kaga bixi karaa, magtaa walwal male, baasaboor Soomaaliga waa lagu xarin karaa. Saalax waxaa kusoo laabtay, wuxuu yidhi adigoo raalli, waxaan rabaa inaan adiga okay gaar kuula soo xidhiidho ay xaginka walaal waxa igala soo orda qaybta fariimaha message iga soo dir insha allah, halkaasaan wax xoogo dheeraada aan ku siin doonaa hadduu la cidmo. Aad ba umahadsantahay qaybta fariimaha message igu soo dir ama lambarkaaga igu reeb. Adigu maxariisatay aniga walaal waa xarinaa, waanan caawinaa asxaabta, yacni waana la soo xiriiri kartaa. Waa iska laki, waa iska nasiib. Okay, ayaana waxay tiri horta codkii waa maqashan saan filaya. Ayaana waxay tiri baasaboor Ethiopian ma ku xareysan karaa? Haa, baasaboor Ethiopian hadda haysato waa good, waa xareysan kartaa. MK AK wuxuu yidhi saaxiib, waxaan doonayaa baasaboor Ethiopian, ma fududeysan walaal horta may aniga yani waxyaabaha immigrationada la xiriiro iyo yani may aniga kuma shaqo lihin, mukhalasiin ma nihin, cidna waxba uma dhammayno. Keliya barnaamijkan of yani dadka loo ogol yahay, ciddi caawinaysa inay caawiso, in baan anaga kaa saacidin karnaa inaan kula xariino. Maahina wax immigration la xiriiro, wax shaqo ma kulihin. Okay, MK dadkii sanadkan helay cid ku baxday walaal, dadka sanadkan helay de May sanadkan 4 bil ka hore, 2-3 bil ka hore ahayd xilliga natiijada soo baxday. Welina dadka ugu horreeya looma yeerina October, bis October ay bilaabanaysaa. September waxaa lasoo afjaraya dadka sanadka hore helay 19, marka dadkan October baa loo shaqeyn doonaa ilaa iyo September 2021, marka sanad uu soconaa hawshooda weli ma bilaaban. Cabdirazaaq Maxamed Xuur, walaal ma qasab in background photo inuu white uu noqdo, thank you. Maxaa yeelay okay Xuur, okay haa, yacni Cabdirasaaq saaxiib, ha shuruudaha ay ka mid tahay sawirka waa inuu dhabarkiisa cadaan ahaadaa, backgroundka khalfi yacni dhabarka dambe inuu white yahay oo dhabarka maanaa backgroundku kalar uusan lahayn. Abshir May saaxiib, weli ma furmin, wuxuu furmi doonaa insha allah bisha dambe. Adigoo wuxuu yidhi Saciid, adigoo mahadsan, waan ku weydiin lahaa warqad saydida Soomaaliya ma aqoonsada. Yacni Saciid waa maasan saaxiib, digriiga hadduu sax yahay CID-da iyo wax walba weligeeda lagu mari jiray waana lagu maraa, laakiin arrinta Trump u baahad Soomaaliya dhibaato ku haysay. Haddaysan jirin wax caqabado hore hortaagnaa ma leh. Safaaradahan Kenya, Addis Ababa iyo yacni safaarad walba uu ku mari jiray qofka Soomaaliga ah, wixii Trump ka horreeyey oo dokumentiyada Soomaaliya
yaan la aqoonsanaan haddii rabaan, laakiin waa loo tixgelin jiray waana lagu siin jiray fiisa. Bilaal wuxuu yidhi walaal baasaboor jabuuti ayaan haysta laakiin waa iga dhacay labada kala tikood waa caadmiya. Ha walaal waa caadi, baasaboor haddaa haysato, tusaale for example waxaan ku siinayaa baasaboor ba haysata ma Soomaali ahaada ma Jabuuti ahaada ma waddan kale ahaado, yacni wuxuu dhici rabaa Oktoobar bishi soo socota 20-keeda uu dhici rabaa. Lotrin wuxuu furmay kasoo qaaday Oktoobar 5-teeduu furmay. Haddii marka baasaboorkaagu 20-ka bisha dambe Oktoobar dhici rabo aada xariiso lotariga Oktoobar 7-deeda waa caadi, yacni laguma dhahayo maxaa baasaboorkaagu dhici rabay ama usbuuca u dhimana laguma dhahayo. Ayaga waxay rabaan saacadda ama daqiiqada xarinaysa inuu shaqeynayo uu valid yahay, yacni uusan dhacsanayn. Way arki marka haddii aada hesho xilli maalinka xareysa way arkaan, wayna meesha ku qoran tahay, waana soo cusboonaysanaysaa. Marka baasaboorka horoo dhacsanaa iyo kii dambe isla geynaysaa, wax mushkilena male. Laakiin waxaa la diida baasaboor ama ugu yaraan hal maalin xataa ha dhacsanaad inaad ku xareyso, taasaa la diida. Laakiin baasaboor maalmo ama wax badan, 2020-kooda waa waqti dheer bu, yani waa ku xareysan kartaa. mahad cali xuri, waa mahadsan tahay adiga mudan walaal, wax badan ayaan idinka faa'iiday. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay 55 kun dadka ka horreeya iyo kuwa ka hooseeya priority miyaa kala leeyihiin dadka ka horreeya? Walaal horta aad u mahadsan tahay. Priority keliya waxaa qofka inuu nambarkiisa ka horreeyo, qofku ka horreeyo yacni inuu interview helo uu oga sii dhow yahay. Helidda interviewga lagu kala priority lagu kala siinayo oo adiga 50 kuna yacni qofka haysta 35 kun priority uu leeyahay keliya waxaa waye inuu interviewga ka horreeli karo oo safaaradu yacni inuu tago uu kaaga horreeyo. Haddii foomku ka horbuuxiyo yacni uusan foomka la dahan asaga laftirkiisa, foomka sida loo kala horbuuxiyo interviewga looma hela, sida case numberka u kala horreeyo baa loo kala helaa. Marka waa intaas priority-ga, yacni sida loo kala horreeyo unbaa KCC dadka ugu ballamaysaa interviewyada. Interview laakiin safaaradda haddii aad wada tagtaan wax priority oo kale leedihiin ma leh. Qof walba waxa uu wato si wareysiga looga qaadan buu fiisaha ku helaa. Okay, mahad cadow ilaa waqtiga xariisan. Haa, bisha 11-aad hal usbuuc ugu horreeyuu ku egyahay maybe inuu bisha 5-teedu marmar xirma, mar bisha 3-deedu xirma, 7-du xirma November. Marka usbuuc ugu horreeya Oktoobar uu furmayaa ama 2-deeda 3-deeda, halka bisha 1-deedu furmi karaa ilaa November maalmaha ugu horreeya. Siciid Cabdi, haddii aanad sponsor haysanin fiisaha miyaa lagu diidayaa? Siciid, waa mahadsan tahay. Anigu sponsorka horta qasab ma ahan inuu yacni asaga kugu adkeynayo ama wax weyn laga rabo ma aha. Just sponsorka waa qof aad ku degto garoonka, kaaso wada gurigiisa ku geeno, adres ay sharciga kugu soo hagaajiyaan, green card kun bay ka rabaan ayaga. Waad weyday marka waa inaad ahaato qof isbixin kara oo bank statement haysta, lacag fiican bankigiisa ay ku jirto, oo dhihi kara aniga haddii meesha aan ka dago aniga ismaareyn kara. Ayaga mar walba waxay ka cararaan waxa loo yaqaano public charge, dowladda inaa wax weydiisatay diidaa. Marka qof iswadi kara hadaa tahay ina ayaga waxba ku yacni waxba kuma diidayaan. Laakiin waxaa la diidayaa qof oo markuu garoonka meesha tago dowladda u baahanayo ama iyo diidayaan kaliya. Marka qofkaasna wuxuu noqon karaa qof kor aa iska taqaanaan, qaraabo kora, asxaab, friendiskaaga, qof saaxiibkaa, qof uu sii yaqaano kugu xiri karaa, qof aa isbarateen oo la iskiin baray, qof ehelkaaga ay sii yaqaanaan. Just qof ayaga uun qasamaa inuu kula dhasha ama la familkaaga. Xamdi walaal, imise Jabuuti ayaa heshay lottery sanadka? Walaal yani hadda exactly number ma hayo, numberkii saxda hadda korka ma sheegi karo, aad umaana fiirin. Laakiin shax waxaa jirta ay soo daayeen oo wadamada adduunka oo dhan ay ku qoran yihiin siday u kala heleen iyo nambarada ay heleen. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, aniga Kenya baan ahay, baan wax waraaq ah isii dhiidaa, meelna kuma arkin marka green card lottery. Niyow Cabdirasaaq, waa maadsan tahay su-aasha. Yacni hadalkaaga maadan fahmin baa umaleyna hadalkayga. Ani waxaan ka wadaa dadka guuleysto helay interviewga loo ballamiyey oo safaaradaha u socdo unbaa warqadaas si ay dhiida qaato. Ma aha hadda ka hor, hadda yacni maxarinta hor ma laga rabo. Laakiin waxaas ayaa waxay tiri su-aal labaad baan wataa walaal, state of chargeability hadduu qaldo maxal ma loo helayaa KCC? Ma laga yaabaa mise dhacday horey xitaa hadduu case number fiican ku jiro ilaa 5,000 ka yar? Wallaahi waa iska arrin maaragtay critical ah.
qofkana aad yani inuu isaga fiiriyo markuu xareynayo state of chargeability waa wadanka u dhalatay. Tusaale, anoo soomaali markaan xareynayo, haddii aan dhaho soomaali meesha laga rabay, haddii wadan kale samawa ay wadamo yara u dhaho ama south africa oo kale, markaad dooranayso, haddii south africa aad doorato adoo soomaali ah, yani qof winner oo south african aad tahay, waa inaa baasaboor la imaada south africa, kuma qiildayi karaan ayaga. Magac hadduu kaa qaldamo, haddii wax kale kaa qaldamaan, qoraala waa la bedeli karaa. Laakiin si kastoo, hadda KCC-da wax looga dhaadhiciyen, yani qof ayaga waxaa hata ugu xisaabsan south african ama wadankii aad dooratay, state of chargeability marka aad u dhib badan yahay in la bedelo waxyaabaha, waxayna kamid tahay dhibka keeno ilaa xad. Laakiin qofka haddii inuu un isku qanciyo, hadda KCC email ha u diro qofkaas, state of chargeability ayaga qaldamay, saasaan igu dhacday hadhaho. Marka waxay bal ayagi soo dhahaan aan aragno. Ismaaciil wuxuu yiri waxaa lay soo diray qoraalka inay faahfaahin iga siibira iyo qoraalka aan akhriyay suk. We have important information for Ismaaciil Xasan Cismaan. We really want to help you success in Canada along with your family, whether work, study, permanent immigration. We have lots of options for you today. How to start? Push the start my application button below. Or Ismaaciil, waa mahadsantahay saaxiib. Ni horta waxaa jiro kumanaan website ama bejij oo waxaa jiro fake ah, isku sheegay inay Canada immigration ka shaqeeyaan, inay Mareykanka wax kugu dha yani visa ka siin karaan, immigration wax kugu xareen karaan, waxyaabahaas oo dhan waa scam, waa fraud. Cid walba wax weydiisa, lacag ku weydiisa, oo wax been abuur ah, gaar ahaan lotari markaa xareynayso kaleeto. Wax website hadduu markaa xareynayso ku dhaho lacag soo geli, waa isaga car fake wa. Mida kale oon ku raacina waxay tahay websaydyada saxda waxaa lagu gartaa markaad rabto inaad wax xareysato ama dowladsanaysid, waxaa lagu gartaa websaytka meesha ugu dambeysa dot markay tahay gov ah ka dambeysa gov, yani government ama wadanka magaciisa ka dambeeya. Si tusaale, soomaaliya oo kale, hadda websaydyada dowladda ama saxda waxaa lagu yaqaanaa websaytka magaciisa usoo socdo ministry of hebable dot s o, yani furihii wadanka u taagantahay dot s o, soomaaliya waaye dot s o. Tusaale, ethiopia kale et o kale, ama dot k e, canada oo kale dot c a, wadanka magaciisa yaa domain numberka, domain nameka, ama yani wadanka codka internet yaa u dambeeyo marka. Ama haddii kale tusaale, www saas website magaciisa qoran dot gov, dot gov waxay ku qoran marka wax official waa dot government, government u taagan tahay, ama dot gov website ka inuu yahay, ama dot wadanka yani magaciisa u wato dot s o dot k e, wadanka magaciisa dot marka. Waxba yani wax cidna haysan lacag idan kaga waxnu saydaan beenta oo leey kanadaan ku xarinna kana ku dhameynayna, waxyaabaas dhan waa fake iyo fraud. Marka qoraalka hadda saan ka arkayo yani waa kanadaan ku dhameynayna kana ku yeelanayo kulayn, laakiin wax ka jiro badan ma leh. Kanada waa la yaqaan qofku inuu qaxooti yahay, qaxootinimo caadi ay ku qaadan humanitarian, ima inuu faith group u xariisan yahay, barnaamijyada noocaas uu ku baxayo, family inuu u dacwoonayo, work inuu u baxayo shaqo, oo shaqo offer xagga laga siiyay, oo qualification badan hubin maray. Marka cid laakiin online inta ka xareys ku dhays, anaga wax ku siinayna fadlan, inta taabo inta taabo ma jirto. Kanada waxeeda gacantaada ku raadsanaysaa. Mareykanka ugu sahlan oo markii lottery la dhaho, gurigaaga adoo joogo, tuuladaada, baadiya adoo joogo, haddaa internet heli karto, sawirkana hagaagsan karto, waa kasoo xareyn kartaa meel gaar uma baahna asaga. Okay, Amiir waxay tahay goormaa la xareystaa? Se muddo intee la agbo socona? Hal bil u socdaa inta badan, October una furmaa insha allah. Ilaa saaxiib, iminka Jabuuti ayaan joogaa 3 sano ayaa dhigay. Number baasaboor ma raaca? Wala baasaboor numberka October u dambeeyay soo bilowday, bishii 9-aad sanadka hore, bishii 10-aad sanadka hore, lottery ugu dambeeyay la xareynaa baasaboorka lagu soo daray. Marka waa shuruudo cusub waaye, asaga dhanba 1 sano bas uu shaqeynaa marka sanadkan oo sidoo kale. Xamdi waxay tiri su'aal kale, qofku markuu ku guuleysto lottery shaqo miyaa loo eegayaa? Laba midkood waa inaa la kulantaa si fiisa lagu siiyo haddaa lottery ku guuleysto. Waa inaa heshaa shaqo, yani waa inaa heshaa horta ugu yaraan high school, waa inaa wadataa qof wax soo bartay, tahay dugsi sare ugu yaraan. Haddii kale waa inaa tahay sorry, haddii kale waa inaa qof soo shaqeeyato experience leh, ugu yaraan 2 sano khibrad shaqo waa inaa wadataa, oo meel kasoo shaqeeyay waliba meelaha yani shaqo walba lama rabo. Haddaan meherad yar dukaan lahaa, shaqo ma noqonayso.
hadaan iska lahaa shaahad ay gadi jiray ama haddii aan wax kala samayn jiray, yacni wax ma noqon karto shaqa. Laakiin shaqa rasmi ah, shaqooyin waa meel website lafkeeda waxaa jira, ayaga ay leeyihiin oo laga fiiriyo shaqooyinka ay rabaan. Marka shaqooyin shaqo yacni ma shaqo weyn ma wax accountancy, haddaad shirkad xisaabi u too kale, haddaad company qaybta farsamada technicalka u qaabilsaneyd oo IT aad tahay, haddii aad tahay qof skill kale leh ama gacanta wax laga qabto kale mechanical ama la yaqaano, yani adiga shaqo u baahan xirfad gacmeed inaad leedahay. Sawirka Photoshop ma ku hagaajin karaa? Maxaa Cabdiraxmaan u mahadsantahay saaxiib? Sawirka Photoshop waa ku jari kartaa Photoshop, laakiin waxaa lagaa rabaa sawirka markaa gasho inaadan wejiga waxba ku furin color blue, yani midaba yani sawir wejiga hadduu xoogaa madow ah inaadan sii cadaynin, inaadan yani wejiga waxba ka bedelin sida sawirka uu kaga qaadan jiray. Haddii meelo nabaran yihiin waa aragtay Photoshop meelo lagu baabi'iya jirto, indhihii oo kale madow baa lagu furaa, kalar yaraa wejiga lagaga sameeyo, waxaas oo dhan lama rabo. Marka Photoshopka dhabarka lagu bixinayana waa in aan waxba jirkaaga la taabsiin, qof professional hadduu ku jiraayo Photoshop yani lama diidana. Laakiin inta ka fogaan karto waa la isaga fogaadaa. Sawirka inta sidiisa lagu galo tool waxaa jira lagu hagaagsado, kaasaa la isticmaalaa. Marka aad u mahadsantahay, laakiin qof professional sawir ku jar gara hadduu yahay waa okay. Walaal qofku wuxuu yiri raxmo xitra, walaal qofku marku ku guuleysto dib ma u dhigan karaa xilliga bixitaanka, bixitaanka xilliga bixitaanka bilo ama sanad. Tusaale, qof dhammayn waa degree waxbarasho oo uu wado kuna jira last year, sanad dib ma u dhigan karaa si uu u dhameysto waxbarashada? Horta haddii tusaale hadda Oktoobarta hadda aa xariiso May ah, Janus waxaa haysataa from Maydaas oo 2021 soo socoto bisha May ilaa 2022 bisha 9aad ee Oktoobar. Inta u dhexeyso waa inaad safaaradda tagtaa oo kiiskaaga la process gareeya. Intaas marka haddii waxbarasho aad wado kulli waa iska ogta, waa iska dhameysan kartaa, yani kiiskaaga wuu ku soconayaa. Fiisa marka gacanta ku dhigto safaaradda, fiisa ay ku siisana 6 bilood oo dheeraada sii haysataa, 6 bilood oo lagu ogoliya. Haddaa rabto iska sii joog, haddaa rabto iskaga laabo beertaadii ama meeshaa ka imaaday, waxaa rabta iska soo qabso, 6 bilood uu ku dhaca, 6 bilood gudahood waa inaa xagga tagtaa. Marka celcelis ahaan wixii processku waa iska sanad iyo 9 bil, sanad iyo adiga meelahaas weeye, adiga ku dhawaad 2 sano. Marka intaas wixii aa wadi waa dhameysan kartaa, laakiin lama ogola adigoo safaarad inta martay fiisa hesha 6 bilood ka badanaa sii joogaa ama sanaas sii joogaa lagama yeelay. Xagga waa tagi kartaa green card, wax soo qaadanaysaa wadanka kusoo laaban kartaa waqti weliba ay bilooyin uun adoona wax badan soo maqnaanin. Walaal Ismaaciil, qeybta fariimaha igala soo hadal insha allahu tacaala, halkaasa kaaga soo jawaabi doonaa. Nimaya la wadaaga asxaabtiina, iyo cid walbo ka faa'iidaysan karta barnaamijkan, iyo cid walbo caawin u baahan bejkeenana ha kusoo biirto, siina sheer garee la wadaaga asxaabtiina. Qof walba qofku waxaa laga yaabaa hadda qof adiga u sheegto kale inuu barnaamijkan calaf ku yeesho oo Ilaahay usoo saaro oo ku guuleysto, noloshiisana ay bedesho, hadii qof mustaqbal ista uu iska noqdo xagga uu tago adigana yacni. Bas meeqa qof ayagoo inta laisaga xareeyo xataa wa kusoo baxaysaa sileen xog badan aan keenay inta ku guuleysteen. Markaas barnaamijkii si fiican loogu sharaxay proceskii maro saas ku baxay. Marka qof hadda aan ogeyn oon aqoon oo familkaaga ama asxaabtaada sii gaarsi, ka faa'iidaysada hadduu waxbarasho iska haysta. Dad badan waxaa jira dhalinyaraa wax bartay, shahaadooyin haysta, haddana iska fafadhiyo, yacni waxba aan hayn, yacni xoogahana aan hayn. Marka hala gaarsiiyo, halooga faa'iideeyo, waxaa wax iska nasiiba. Wax adiga aad walaalka uu heli waayey, yacni wax adiga aad heli lahayd ood ku waayey Soomaaliya, booskaas walaalkaas soo galay. Annagaba haddii aan rabno waxaan dhihilayn moogta warniyo dadka u sheeginay xaray xaray adigii familka xaray, waxaas waxba ma keenaysa. Anaga waxaan aragnaa dad badan oo Soomaali inay xaraystaan, waxaan wax anaga aan wax ka bedeli karna maaha, adigaan wax ka bedeli karta maaha, wax nasiibkaasa loo wada siman yahay. Mar walba qof walaalka wax aad gaarsiisa uu ku faa'iido, waa mar walba adigana hadduu rabo isaga yuusan abaalkaaga hayna, laakiin xag Ilaahay marti aad wanaag ka tabanayso. Mana aha meesha anaga dadka aan leena loo tir xaray, dada xukule dhul gaalo wasaan wasaan, dhulku waa dhul Ilaahay, adduunyada dhan koonkan Ilaahay baa abuuray. Qof walbana meeshu joogo ku cibaadaysan karaa, diintiisa xor u noqon karaa, kana shaqaysan karaa, waana wax la ogol yahay marti qofka inuu safro.
wax la diidaya ma dhulka inuu la maro oo maaragtay qofku yani u shaqaystana wax ceeb ma. Mahad cadow saaxiib, Soomaalida New Soomaalida sanadkan hadda heshay waa adiga 200 iyo jajab weye, laakiin weli kiiskooda ma bilaaban. Oktoobar tan wax ka dambeeya 22 la rabaa inay baxaan insha Allah. إن شاء الله مركي لا فرو ولا لينكي وان سو سمين دونا وحي فيديو ومقالي إن شاء الله وان سو دا وان سو بيت كابيش كم سو شير كرين دونا وان سو ديكي دونا حدو الهيد مو آد باو ما سنتين ساحب يال مدير وكوان وان اسل جوغني وحان فيلا انتاس وحكلو سؤال دي جران هو سنو سو قر انتانا كبحين سؤال هدي جرتو علي لو كان يا ولا نروي بنشوف يعني سي تلقى سانشو غامركا waxaan filaa su-aal inaysan jirin asxaabi, marka waan kasii bixi doonaa haduu la iraahdo. Aad baa u mahadsantihiin, waana soo geli doonaa haduu la iraahdo life of kaloo badan ee bi-idhamkiisa insha allah. Waliba muuqaal cadan soo qabsataan oo adi ka dhanba aada soo qabsan doontaan yaana soo samayn doonaa marka insha allahu tacaala. Waan isla joognaa wixii kaloo abdeedana bejka ku xirnaada bejka, hadii bejkiini weeye hala kala kiciyo asxaabadan hala gaarsiiyo. قرمو فرمي الله ترى دا ولا جد ولا لغ ما فرمي دونا بيش سو ساعتي تبنات إن شاء الله أسبوع هري أمير أديك ما تسمع ولا أديك مظن بيش كان دتك أصحاب تسي جرسي اللي أنا وداك ما تحب وحلو بهم باسبور سأو حريص حرين تهر باسبور كاسا شروط أي صور كشروط يصير أنا وافق ذو سيقول هانا لكن شروط وحكم إذا أنا بش أنا هاي ستو waxbarasho ugu yaraan dugsi sare ama khibrad shaqo oo ugu yaraan 2 sano. Inta hadda haysato waa caadi, laakiin xarinta hore shahaado iyo waxaas lagama rabo, kaliya waxaa laga rabaa passport iyo sawirka. Ha Siciid saaxiib dhalashada Soomaaliya waa caadi, waana la shaqaysaa, waana lagu maraa, waana la ogolyahay. Salmaan saaxiib walaal sanadkan ayaa ugu badnaan doono insha allah. Sanadkan dad badan oo Soomaaliya aan rabnaa saaxiib yaal inay xareeyaan si nambar badan oo Soomaaliya un guuleystay aan u aragna duulahay insha allah. Nasiib baan qof walbana uu guuleysan karaa hadduu xareeyo. Marka isla soconno bejkana waxaan rabnaa inaad asxaab badan aad kusoo xirtaan, waan isla wada shaqeyno insha allah. Bishaas Oktoobar waxay noqon doontaa bil hawl iyo shaqo aan wada galno oo maaragtay qof walba sida ugu saxsan inuu u xareysto aan ka caawin doono anagana idinkana nala dadaala haduu ilaahay idma. Anaga malnihin dad mukhalasiina, dad raba yani dadkooda inay dhacaan, dadkooda inay yani wax aan jirin u sheegaan. Keliya barnaamijkan adduunka u furan yaan rabnaa inaan anaga uga faa'iidino dadkeena. Dunida kale waa arkaysaa YouTube-ka hadaa gasho, waxaa arkaysaa dad badan oo carab oo youtuber ah, wax kale aan ka hadlin oo lotery un ka hadla. Dad kale waxaa arkaysaa adduunyada kale ama afrikaanka aan kasoo jeedeyno ama latino aadeen ama dad wadamahan kale kasoo jeedo oo dadkooda u faa'iideynaya. Marka keliya anaga waxaan rabnaa qof walba inuu siday ugu tahay uga faa'iideysto, si saxan uga xariisto, si uu khalad uga fogaado insha allah. Raxma maya walaal, markaa xareynayso yani waa lagu weydiinayaa, laakiin shahaadada iyo waxaa soo gelay ma jirto. Keliya waxaad dooranaysaa options highest level, meesha ugu sareysa waxbarashada ka gaartay ma high school ba, ma jaamacad ba, ma master ba, ma degreega kale PhD-ga haystaa, doctor, waxaas waa. Marka meesha optionka adiga kugu haboonaa dooranaysaa keliya.
هل حتى فاكيشن اكو قرون او شقه ام حرفه هذا اللي هذا وكلا دورن كرتت لكن مركه ورا لقى مره ودجري أما سنتين صاحب يا ادي هذا ما سنت صاحب عبد الرزاق مركا هذه اد سلاد هي لف تركيد مقالد على صوب بدي ام لايف كا سو مقال اسو مقال او حلبه ديار با انه هي سي سؤالي هنا اذا كا حقبترنا ايه ضد بدن وحاجه اسك نيجاتيف اي لف تركود يعني وحان rajeynayna inay meesha u soconay iyo waxa hawsha aan wadnay nala fahmi doonaan dadka yani qofka la iskama maago ikso dad badan ay jiraan beejij been abuur ama dhahay waxaasan ku weyna yani laakiin anaga ma dhahayno lood waxaan idin haynaa visa kaliya waxaan idin leenahay xariista xariista nasiibkiina anaga ka qaadaysaan qof walba nasiibkiisu wuu cuni doonaa insha allah adigaana ogaan doona xogo badan waa sii baari doontaan cid walbo hadda anagu in ciddii wal kale oo horey oo la socoteen way la socotay marka qofka markuu war kuu sheegana maxaa ka jiro inaad hadalad soo baarto adoona kolka hore kuu weerarin aragtida iyo waxa uu ka hadlaayo marka qof walbana maalin uu xog helaa marka xog helaa tala helay dhada soomaalida qof wax kuu sii yani wax kuu sheego qof wax kusii muwa islan qof wax kuu sheego yidhahaan ma helaysid soomaalida marka xogtu waa muhiim anigaan hadda kula hadlayo xilli unbaa igu horreysay soomaa barnaamijkan inuu jiro si u shaqeeyo inaan baaro baaritaankii aan galay dad unbaa xogtaan isoo gaarsiiyey waagii igu horreysay marka anigana inaan adigo xogtii weli wax yani wax badan kala soco inaan ku iftiimiyo yaan aad ugu faraxsanahay marka waxaan rajeynaya inaan wada shaqeyno insha allah sanadkaana cid walbana ay xariisato bishaas u furan yahay ay ka faa'iidaysato dhalinyarada kalena hala gaarsiiyo cidii high school iyo haysato waxbarasho kadibna yani baasboorana ay u samaysan yihiin oo iska joogaana ogeyn xogahaana ka faa'iidaysan waxaan wax iska firiya lacagaan ahayn waqti kaaga bixinin almost 5 daqiiqo gudahood base lagu xarayn karo aan adkayn laga yaabo noloshaadana inuu dhinac kale u jiheeyo sanadka dambe markii natiijada la gaaro ay soo baxdo aad noqoto dadka winderska adduunyada kale makaa fiiris wadamada carabta gaar ahaan kuwan oo maqribka la dhaho wadamadan galbeedka afrika ku yaallo yani dhalinyaradooda boqolkii waxay ku tashtaan yani waa un sanadkan lotariga sababtoo aqoonsi ay ka taagan yihiin noloshii dowladahooda ayagoo dowladda amni fiican haysta haddana horumar badan gruubyadood markaa fiiriso siday ugu tashanayaan inta milyan ay xarayso masaarida ha ugu badnaadeen masaarida ethoobiyaanka oo dariskana la aad ay u xarayaan ayagii masara ugu number badan iyo ghana africa markii la dhaho marka aan kala faa'iidaysanno anagana dadkeena anagu faa'iideyna insha allahu tacaala wax walbana way hagaagi doonaan caqabadahaan iyo waxaan trump iyo balaydan waa iska dhammaan doonaan wax walbana sidoodii kusoo laaban doonaan horta hala xaray nasiibkana hala tijaabi insha allah wixii soo baxo ya khayr noqon doono inaan isku daydo unbaa muhiima wax walba laakiin fadhiga wax kugu imaanayo ma jiraan aan dadaalna insha allah walaalayaal aada umahadsantihiin waanan isla joognaa haddana waan kasii bixi rabaa haduu ilaahay raadi su-aal inaan kasii dhacnaan rabaa haduu ilaahay aad baad u mahadsantihiin waanan isla joognaa hal iyo labo dad ay su-aalo ku taagiin hadday jiraan waa inoo soo qori karaan aad iyo saciid adigaa mahadsan walaal qaali aad baa u mahadsan tahay asxaabteena inta hawsha nala wada ee wax nala fahamsan ee saan wax u wadna nagu dhiirigelinaysa ayagana aad ay u mahadsan yihiin qofka haddii aad maanta o dhan yani xogo ka hesho oodan halmar mahadsaned ihiin laftirkeedu yani qofkii ma dareemayo hawshu waday inuu sii wado marka mar walba laakiin qofka markuu hal erey kuu sheega adaad waa mahadsan tahay yani asaga wuxuu dareemaya hawl fiican inuu qabtay wuxuuna kusii dhiiranaa berri warbixinno fiican oo intii kasii heersaray inuu kusiiyo marka aada u mahadsan tahay adigana walaalkay qaali siciid adigaa mudan raxmo waxay dhahday walaal haddaan qorto digrii aan markaas shahaadadiisa haysto
inta processku socdana aan dhameeyo degreega ku xiga, hadhow ma bedeli karaa marka interview kala mara. Ha walaal, hadda degreega ay sitaa qoranaysaa, kadib haddii inta hawsha socoto yani degreega kale aad dhameysa ama adoo dhexda marinaya xataa, marka form kala jiro oo DS-260 formkaas waxaa lagu buuxiyaa wixii marka ugu dambeey oo haysato formkaas ku qori doonta degreega kala duwan. Xataa familka dadka oo xareeyo, adoo hadda October xareeya, January ama April waxaa kuu dhalan karo wiil yar, cunug yar ama gabar yar, yani cunug yar kugu soo biiri karo. Waxaa samaynaysaa form dambe oo DS-260 la jiro, kaasa ku update gareynaya wax walba xaaladaada kusoo kordhay aa lagu talagalay. Marka xaqa u leedahay wax walba inaad samayso saaxiib. Qeybta fariimaha ayaan fahmi waaya. Bejka marka kow aa soo gasho, magaca hoostiisa qeybta messengerka meesha fariinta ay ku qoran tahay, kaas fariin nagu soo dir. Maxamed, calaykum salaam, walaal soo dhowo. Waan fiicanahay adigana inaad nabad qabtaan rajeynaynaa. Okay, ugu dambeyn alii labo maxaa kala su-aala intaana soo xirin walaalayaal, waa sii xiri rabnaa, waa soo xiri rabnaa. Waxaan rajeynaya inaan wax uun kala faa'iidnay intiyartayda hadda joognay 4:06 ayaan isla hadlaynay. Cidii horey u dhaaftayna markii hadda codku u dhammaado meeshaan soo gelin doonaa, markaasa dib u dhegeysan kartaa su-aalaha asxaabta hore inasoo weydiiyeen oo ka jawaabnay. Bejkan hore inta usii gashid qoraallo hore jiroan samaynay, qoraalka marka arisid laftirkeeda commentiyada dadka su-aala muhiim ay nagu weydiiyaan, su-aasha markaa ka jawaabnay, laftirkeeda su-aasha kugu taagnayd inaa meesha kasii dhexeshaa laga yaabaa, sii aqri su-aalaha qaabka uga jawaabayna, sii fiiri. Waa sii wadi doonaa hadduu ilaahay mudda dalkan insha allahu tacaala. Okay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad wax su-aal inaysan jirin aan filaya, marka waan sii bixi rabaa hadduu ilaahay mudda. Ayo la lo masentin.